Xildhibaane Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaacisay in is-hortaag lagu sameeyay sharci ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya loogana gaashaaman lahaa kufsiyada ka dhanka ah gabdhaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka dhaca. Xildhibaane Canab ayaa shaacisay in gabdhaha qaarkood loogu galmoodo lagana duubo muuqaalo maroban loogu yeero hoteelada magaalada si loo sameeyo wax ka baxsan diinta Islaamka, haddii ay diidaana lagu baahin doono baraha bulshada. Waa sida hadalku u dhigtay xildhibaanada. Waxaa markii salma yar caruus jiray afka wixii ka dhacay bar gaasacyihii ka dhacay galdegab wixii ka dhacay hargeysa wixii ka dhacay burca wixii ka dhacay xabar wixii ka dhacay kasoo waxay 18 qolo Soomaali meelaan gabdhaha Soomaaliya dhibaato la goosa dana waxaas shuruuc bay u baahayn. Shuruucdii hore ee ay nabad haynu haysanay iyo tii ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey shuruucdeedii hore kuma jirin gabdho inta la kufsado haddana kulim laga duubay oo baraha bulshada laleeyahay haddaan caawa iiman oo kusoo baraha kusoo dhigaya. Waxa aan haydo ilaahay ba og waa la wadaagnay ragga Soomaaliyeed ee aan leedahay waxay u doodaan xuquuqda. Waxaan la wadaagnay mooshinaankeena ilaa 47 xildhibaan waanu ku keennay mooshino oo aanu nidhi waa in sharcigan la meel mariya waan ragga Soomaaliyeed cagtay naga saareen. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.